shaqaaqadeed ay ku dhinteen ayaa maanta ka dhacday tuulada ciyaaraha ee muqdisho iyadoo sidoo kale la joojiyey ciyaartii u dhexaysay hirshabeelle iyo banaadir waxaa gebyahaanbaa la joojiyey ciyaartii u dhexeysay ciyaartooyda gobolka banaadir iyo hirshabelle kadib markii ay rabshado ka dhaceen gudaha garoonka tuulada ciyaaraha ee muqdisho ciyaarta ayaa maraysay xilliga la joojinayey barbaro eber iyo ebera welina kama aysan hadlin wasaarada ciyaaraha iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta soomaaliya taageerayaasha labada dhinac ayaa dagaalamay taasi oo keentay in garsoorku uu go-aan ka gaaro siiwadista ciyaarata gebi ahaanna uu joojiyo shaqaaqada dhacday ayaa sababtay dhimashada iyo dhaawaca dad ku dhow toban ruux kuwaasi oo ay laamaha ammaanka geeyeen cisbitaalada muqdisho ku yaal qaarkood shaqaaqada qa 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 garabta ka dhacday garoonka tuulada ciyaaraha ee muqdisho ayaa timid ka gadaal markii habeennimadii xalay qoraal ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha soomaaliya looga mamnuucay in gudaha garoonka ay galaan askar hubeysan falka ka dhacay tuulada ciyaaraha ee muqdisho ayaa waxa uu niyajab ku keenay boqolaal ka mid a shacabka iyagu doonayay inay daawadaan ciyaaraha lagu qabto tuulada ciyaaraha ee staadiyo muqdisho wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaaleda magaalada ku yaala soomaali suudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbomatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h brimer wolod waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi